aan sharaf bay noo tahay inaan walaalkay soo dhaweyno aan inaan isku baahnahay inaan isku baarlamaannahay aan inaan ku faraxsanahay maatinkiisa ee waxaan jeeynaa in kalfadhigan hawlo badan yeelana inaynu arrimaha kharajiga ama arrimaha dawladda iyo kuwii muxuu ahaayay localka labadaba inaynu si firfircoon loo gali doono xayalihii ugu badnaayayna weydiinayeen waxa kamid ahaa nimanka maanta xabada ridaya ee shacabka ku ridaya miyaysan ahayn banaanbaxa diidanay miyaysan ahayn nimankii shalayto iyaga oo saraakiila dalka uga baxay xabad baa shacabka iyagii lagu ridaya miyaysan ahayn nimankii lahaa waana la xidhxidhaya oo dadka iyagii baa la xidhxidhaya miyaysan ahayn nimankii lahaa salaadiintayadii iyo dumarka iyagii baana loo gacan dhaafay miyaysan ahayn meesha ay maanta u socdaan waa xaggee intii in la mid ah ayay samaynayaan dadkaasi waxayna weydiinayeen ma shalabay been noo sheegayeen mise dowladda dowladdii ka bedelan wararka hadda maanta markaan soo degay isoo gaadhaya ee la leeyahay meeshiibaa haddana lagu celiyey inaysan sharaf iyo qiime lahayn waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn lagu soo dhaweeyey xildhibaan Qaasin Aadan Saleeban oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland kaasi oo muddooyinkii u dambeeyayba safar shaqo u maqnaa dalka dabadiisa soo dhaweynta xildhibaanka waxaa ka qayb qaadanayay xildhibaano kale oo ka tirsan golaha wakiilada soo dhaweynta kadibna waxaa halkaasi ka xildhibaan Barkha Jaamac Batuun iyo sidoo kale xildhibaan Xuseen Budulo oo ka mid ah mudanayaashaasi soo dhaweeyey xildhibaan Qaasin Aadan Saleeban saaka oo ay bishii tahay 29kii bishii 8aad waxaanu airportka caalamiga ah ee Ciqaal International Airport aan ku soo dhaweynay xildhibaan Qaasim oo safarro ugu maqnaa waddanka dabadiisa safarradaasu isugu jira kuwa shaqo iyo kuwa muxuu ahaayey kalaba oo uu ku tegay Uganda Kenya iyo dalka Tanzania Qaasim waxa uu ka mid yahay golaha wakiilada waxaanu gaar ahaan ka sii tirsan yahay guddida arrimaha dibadda waanu isguddi ka midnahay intii uu meelaha joogay sidii aanu warka ka haynay xiriiro iyo kulamo muxuu ahaayey heerkooda sarreeyo ayuu la soo yeeshay dhigooda ama muxuu ahaayey dhigiisa wakiilada ama xildhibaanada saddexda dalba marka waxaanu leenahay xildhibaan soo dhawow muxuu ahaayey iyadoo fasax kulli gol u ahaa haddana dee guddiyadu shaqooyinkooda wateen wixii kale muxuu ahaayey tafaasiil dheeraadana markanu golaha tagnaaba inu isugu sii warrami doonaa howlo kalena halkan waa ka sii socdeen xildhibaanada halkan joogaana soo dhawaanteeda iyo muxuu ahaayey muxuu ahaayey aad kusoo noqotay dalkii bay maaragtay saaka halkan yimaadeen waxaan rajaynaynaa in kalfadhigan howlo badan yeelaana inaynu arrimihii kharajiga ama arrimihii dawladda iyo kuwii muxuu ahaayey localka labadaba inaynu si firfircoon loo geli doono wixii qabi aan la dhamaystiri doono haddii Ilaahay ka dhigo saa xildhibaan Xuseen sheegay halkan xildhibaano 10 ah oo golaha wakiilada ka tirsan ayaa aan ku joognaa waxaan dhamaantayo madaarka Hargeysa International Ciqaal International Airport aan ku soo dhaweynay xildhibaan Qaasim oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada gaar ahaan guddida arrimaha dibadda oo safar shaqo oo goluhu u diray ku maqnaa oo dalal dhowr soo maray sharaf bay noo tahay inaan walaalkay soo dhaweyno inaan isku baahnahay inaan isku baarlamaannahay inaan ku faraxsanahay maatinkiisa inaan ku faraxsanahay iyadoo howlo badani hadda ay qaranka u yaalaan oo golahuna uu furmi doono inuu dalkii yimaado oo ku soo beegmay si waajibaadkiisa qaran ee dalka iyo dadka iyo diintaaba u dhaartay iyo shaqooyinku ummadda u hayaba uu guto xildhibaanaduna way wada mahadsan yihiin halkan jooga aanan wada magac dhabi karaynin oo odayaashii u badan goolaha marka waan kusoo dhaweynaynaa kusoo dhawow xildhibaan Qaasim intaasi kadib isaguna waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Qaasin Aadan Saleeban waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada uu daarnaa safarkaasi shaqo ee dalka dabadiisa ugu maqnaa isaguna dhalinyaro kala duwan u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi oo uu sheegay inay ceeb ku tahay islamarkaana dalka ay batay caburin cagajuglin iyo sidoo kale dadkii lagu laayay mudaharaadada oo uu ku tilmaamay mid laga xumaado waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada qiimaha badan itusay run ahaantii sharaf iyo qiimo weyn ee maanta igu soo dhaweeyey garoonka Ciqaal International Airport Hargeysa waan idinka mahadcelinayaa waad la socoteen sida la sheegay waxaan ka tirsanahay guddiga arrimaha dibadda ee golaha wakiilada
وحان كم غنا سفر شقه وبدنا شقه أو أن كم غنا مدك بدن بيل مددا بيشك بدن وقت جا أنتي سبدن وحان كتشري شقه أنا هي قرنك دلك هيجا يدت هيجا وحان صوم مري دلك يوغندا وحان صوم مري كينيا يتنسانيا دمانتود وحان رونهان كل سو كل مي وحان كجا قيب جلي كل ما آدو مهمة وأرمها قضية الصومال الآن أن أنت بكو جديني. يقال أرمهاس يقال دولة سعوتين حكومة يقلب وانو يسارقني. كان يحل جانو كسوة بيجان دورشوين بعك السعودي لكن وحنو كان سوها الله هذانا إن أنو أنت أنو تجني بشقينه يدو أصفار الدين ونرنتي أي شق في عن الكاهسي. إن أنو قابله أو أرسارقنا ضد بدن وقضية دينه. diyaar waa inay gadaan heegana waa inaannu iyagana la soo kulanay waan iyagana meel fiican wax la soo dhignay Tanzania waanu gudubnay waxaan kula soo kulanayadana masuuliyiin iyo xubno baarlamaankooda ka tirsan intaba xogaha soo dhameystiran kulli waa la heli doona golahaana waan la wadaagayaa iyagoo faahfaahsan laakiin waxaan xaqiijinayaa in dulka aan marnay oo dhan aan ka soo qabanay shaqo aad u wanaagsan waxa muhiim ah oo xusid u baahan sharafta Soomaaliland ay rabto in caalamka ka gadaawato gudaha taalo weeyo gudaheena wixii yaala uun baa laga gadi karaa halka waxyaalaha ugu badan ee nagu soo noqnoqonayo cid walba aan la kulano ayna lahayd waxa weeyaan habad baa dhaxdiini ka bilaabantay banaan baxyaa ka socdo oo la diidan yahay doorashooyinkii baad isku haysataan xageed uga socotaan halka halkeed uga socotaan runtii waa su'aalaha aan jawaabaha qof u heli kara aan weynay ee dhamaantood xukuumadda dalka ka jirta loo baahan yahay inay ka jawaabto meesha ay dalkan u wado waxaan la kulanay intii aan dhulka marinay jaaliyadaha Soomaaliland ee dhulka ku nool oo runtii qaar kood xiliyo aad u fog ay dhulka galeen waxyaalihii ugu badnaayeena weydiinayeen waxa kamid ahaa nimanka maanta xabada ridaya ee shacabka ku ridaya miyeysan ahayn banaan baxa diidanay miyeysan ahayn nimankii shalayto iyaga oo saraakiil dalka uga baxay xabad baa shacabka iyagii lagu ridaya miyeysan ahayn nimankii lahaa waa la xidhxidhaya oo dadka iyagii baa la xidhxidhaya miyeysan ahayn nimankii lahaa salaadiintayadii iyo dumarka iyagii baa naloo gacan dhaafay miyeysan ahayn meesha ay maanta u socdaan waa xagee intii in la mid ah ayay sameynayaan dadkaasi waxayna weydiinayeen mashalabe been noo sheegayeen mise dawladda dawladdii ka bedelan oo iyaga markay meeshii yimaadeen wax kale u soo baxeen oo wax kale u soo warmeen taasna run ahaantii xukuumadda laga rabaa inay ka jawaabto meesha ay dalkan iyo dadkan ku wado ee wixii ay shalay ka dagaalamayeen ayagii maanta sameynayaa arrimaha banaanbaxyada iyo waa dastuuri waxay ku qurux badan yihiin in la ilaaliyo dadka soo banaanbaxaya waxa kale oo muhiim ah oo iyadana loo baahan yahay oo meesha taala rajada qura ee markii aanu hadda dibadda joognay ama dhulka maraynay aanu lahayn waxay ahayd dalka iyagu wuu gaaray waana u bisil yahay meel uu dantiisa ka shaqeeyo arrimihiisa xalisto oo sanu baahnaayeen gacan shisheeye oo na soo gasha waxaan ku rajo weynayn in maadaama kulamo hore oo badani ay dhaceen oo dhamaantood wax ka soo noqdeen kulankii ugu dambeeyay ee hadeerto ganacsatadu gacanta ku haysay in rajo fiican ka soo baxday ayaana soo gaadhay intaasaa dadku ku noola intaasaa naruura u ahayd waxaan filayaa wararka hadda maanta markaan soo degay isoo gaadhaya ee la leeyahay meeshii baa haddana lagu celiyay inaysan sharaf iyo qiime lahayn inaynu shalay arkaynay wixii ka dhacay magaalada inaynaan u ciil qabin in wiil dambe inaga dhinto ama gabar dambe inaga dhimato ama inu xabsiga geyno waxaan ku baaqaynaa in la aqbalo go'aan halka ay keeneen dadka isxilqaamaya ganacsatada ah waa wax aynu weligeen ku soo caanamaalay waa qodob dastuuriya isu tanaasulka iyo wada tashigu waa qodob dastuuriya waxa iyadana xusid mudan waa loo baahan yahay inuu urada la furo haddii uradii la furayo
oo tii kalena la ino qabanayo shalayba laba doorasho isku sidkan baynu qabanay intaas aanu dadka u sheegayney waan rajaynaynaa madaxweynuhuna inuu ku dhirado labada doorashana xilligooda inuu qabto sida ay soo sheegeen ganacsataduna u yeelo taladaas oo ah run ahaan tala qurux badan oo aan qofna dib u riixayn waxa la yidhaahdaa tan oo kale labada qayboodba waa u guul Soomaaliland waa u sharaf waa u magac aynu taa ka dhabayno aad iyo aad baad u mahadsantihiin wixii xogeeyaha ku saabsan safarkaygana waynu wadaagi laakiin sida aan sheegay run ahaan waxaan soo aragnay dad ina danaynaya iyo dalal ina danaynaya waan u baahanahay waqti badan inaan gelino Ibrahim Chokra Yala Isfaxaal CBA TV Hargeysa